madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta iyo kamari dhalinta qorshaha sugidda amniga deegaanada galmudug. gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud cumar filish ayaa ka hadlay caabuqa corona. dalka maraykanka ayaa dhimashada covid-19 waxa ay gaartay. dowladda sacuudiga ayaa shaacisay horaantan bisha maarso 2020 inay hakisay dhammaan duulimaadyadii dalka sacuudiga dibadda ka. hagaag markaan ku soo dhibaado wararkeenna. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta iyo kamari dhalinta qorshaha sugidda amniga deegaanada galmudug. shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaasha amniga deegaanada maamulka galmudug ee booliska nabadsugidda iyo militariga. madaxweyne qoorqoor ayaa ka dalbaday saraakiisha amniga dardargelinta howlaha xaqiijinta ammaanka deegaanada galmudug. waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ee ka dhanka ah argagixisada al-shabaab. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud cumar filish ayaa ka hadlay caabuqa corona iyo dhibaatada bulshada uu sababi karo haddii aan si wada jir ah looga wada hortegin. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo wacyigelinta gobolka banaadir. dalka maraykanka ayaa dhimashada covid-19 waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay. maraykanka ayaa soo sheegaya 2,108 dhimashada coronavirus muddo 24 saac gudahooda, sida ay shaacisay hay-adda u xilsaaran la tacaalida caabuqa coronavirus. waa kororkii ugu badnaa dhimashada maalinlaha ee dalka maraykanka tan iyo markii uu cudurkaasi ka dilaacay. waxaa sidoo kale ay noqonaysaa tiradii ugu badnayd taariikhda hal maalin u dhimata coronavirus tan iyo markii dhammaadkii sanadku aynu soo dhaafnay uu ka soo bilowday magaalada Wuhan ee dalka China. tirada guud ee dhimashada Maraykanka ayaa gaaraysa 18,777 qof, sida ay ku warantay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. dhanka kale, tirada kiisaska la xaqiijiyey ee Maraykanka ayaa kor u dhaaftay 500,000. adduunka oo dhan tirada kiisaska ayaa ku dhow 1.7 milyan, iyadoo tirada soo kabashada ay ku dhowdahay 376,000. dowladda sacuudiga ayaa shaacisay horaantan bisha maarso 2020 inay hakisay dhammaan duulimaadyadii dalka sacuudiga dibadda kaga imaanayay. waxaa kaloo ay xirtay xajka oo ay dalka sacuudiga soo booqan jireen in ka badan 2.5 milyan oo dad muslimiin ah. duqa magaalada Riyaad oo ka mid ah reer Boqor ayaa la dhigay isbitaal qaybta gargaarka degdega isagoo laga dabiibayo cudurka COVID-19. boqortooyada sacuudiga ayaa diyaarisay isbitaal si qaas ah u daryeela qoyska reer Boqor, kaasi oo la dhigay 500 oo sariira. tani ayaa muujinaysa halista cudurkani uu ku hayo dalka sacuudiga. wasiirka caafimaadka ee dalka sacuudiga Tawfiq Al-Rabih ayaa sheegay ilaa iyo haatan 41 qof ay u dhinteen cudurka iyo dad bukaana oo ka badan 2,795 qof oo hadda isbitaalada ku jira. wasiirka ayaa raaciyey marka la eego xawaaraha cudurka uu ku socdo waxa uu gaari karaa 10,000 ugu yaraan, ugu badnaana 200,000 isbuucida soo socda. daawade haddii uu kugu cusub yahay jarnalkeena Somali Online Media, fadlan subscribe saar si aan kugu soo gudbino wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka.